waxa ugu fiican wax ku bartaa dadku waxay oran jireen berigii maxamed siyaad barre joogay haddii inuu guulo loo tirinayo guulihii maxamed siyaad barre waxaa ku jiray in far soomaalida la qoray 1927-kii in manaahijtii ugu fiicnayd la sameeyey berigaas in ardayda soomaaliyeed ee jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahayd ee soomaaliya ka tegi jirtay ee dibadaha u bixi jirtay inay ka fiicnayd ardaydii ay ingiriiska ama maraykanka ama faransiiska ugu tegi jireen manaahijtaasi heerkaasay taagnayd heerkii maantana waa la gaadhsiin karaa waxbarashadu maaha inaad af ajnabiya taqaano tacliinta iyo garashadu waxa weeye inaad wax garanayso afkaad doonto ku goro ama shiine ku goro ama soomaali ama ingiriisi laakiinti cilmigu lama socdo inuu qofku af carabiya af ingiriis ku hadli karo inkastoo loo baahan yahy qof waliba intii uu kari karo af qofba qofku ka barasho af ka af barasho badan yahay waa uu kasii furfurnaanaya laakiintii waynu ku qasbannahay inaynu manaahijteenna soomaali ka dhigno waayo waxaynu u baahannay beriga kacaan ku jiray maxamed siyaad barre ku jiray ayaa waxaa laga hadli jiray deegaameynta tacliinta deegaameynta waxaynkaas marka iminkana waynu u baahan nahay inaynu waayaheenna iyo xaaladeenna dhaqan dhaqaale aynu ku noolahay inaynu tacliinteenna iyo waxbarashadeenna ku salayno afkeennana wax ku baranno ilmahana way u fududahay afkii hooyadii kusoo barbaarisay inuu ku fahmo halkuu af ingiriisi af laba waxyaabooda ugu wanaagsana kacaanka aniga haddaan hadda ka fiiriyo number one waxaa waaye luqaddii afka soomaaliga oo si fiican loo qoray iyo meel kasta oo waxbarasho la gaarsiiyey dugsi hoose dugsi dhexe ilaa dugsi sare iyo mashaariic badan oo la sameeyey oo dalkii u gaaray horumar oo la dhisay ciidankii oo la dhisay waxyaabihii guulihii kacaanka u gaaray waxyaabahaasa ka mid ah lama qarin karo wax lasoo koobi karana maan hal habeen lagu soo koobi karo maxaa yeelay qof arday ah oo jaamacad dhigto oo jaamacadda lacag la-aan ku dhiganayo oo jiif haysto oo nalka u daaran yahay oo laabreeri haysto oo macalimiin brofesoora ah oo ama ka imaaday yurub ama macalimiintii soomaalida ay wax u dhigayaan oo curriculumkii yurub iyo curriculumkii jaamacadaha israacsan yihiin oo wax lacaga aan lagaa rabin oo a ku dhiganaysa lacag la-aan haddana adiga lagu siinaya mataqaana quraac iyo qadi iyo casho iyo qweyskaagii iyo nalkaagii macnaha taas kacaanka aada ugu dadaalay macnaha wax la qarin kara maahan waa arrin aad iyo aada u wanaagsan oo mataqaanaa ma xataa yurub kama jirto maanta jaamacadaha yurub waa lacag guriga aad jiifanaysid waa lacag annaga marka waxaan helnay fursad fiicanaa helnay mataqaanaa iskuul laba iskuul baa markaa la wada dhiso elementary markii hore waxaa jiray sheekh bashiir iyo oo fisher la odhan jiray iyo riis oo iminka new hargeysa la yidhaahdo markaa biyo dhacay iyo iskuulka kale daanta kale kutiisa labada elementary iskuul baa mar la wada dhisay dabadna elementarygaasaan ka baxay axmed gure baan galay intermediatekeygii afar iyo lixdankii mutasaantigii sideed iyo ilaa sideed iyo lixdankii banaadir baan ku jiray dugsiga sare ee banaadir oo ku yaala magaalada muqdisho meesha tribuunka islaanta lagu qaadan jiray agteeda sideed iyo lixdankii dalka talyaaniga aan tegay sanad baana talyaaniga baranayay dabeedna magaalo faraare la yidhaha baan tegay cilmiga geologigan baranayay maan soo dhammaysan hal sanoo dambe ayaan ku noqday sanad iyo bar laba sannadood midowga soobiyeti oo culuntii siyaasadda dooliyihii maxamed siyaad barre ka talinayay dabadeedna wixii ka dambeeyey afar iyo toddobaatankii waddankan joogay oo howlo kala duwan oo aan u badnaa xisbiga hantiwada kacaanka soomaaliyeed oo lix iyo toddobaatankii ilaa koob iyo sideetankii bishii afraad oo aan dalka ka tegay intaaba halkaasaan joogay dabadeedna un markii aan waddanka ka baxay jabhadii soomaali galbeed baan ka tirsanaa un golaa dhexe ku jiray kuastaysnaa bari saabka xarshimeed dabeedna magaalada cadan baan tegay xisbi kale oo u janjeeray bidixda xisbi shaqiila la yidhaha nisci jaan la yidhaha madax ka ahaa baan galay dabeedna kiiba sdf isku darsameen cabaar baan sdf-ta ku jiray dabeedna waan ka tegay oktoobar koob iyo sideetankii baan galay dabeedna adun ilaa diseembar dabeedna dib baan cadan iyo ugu noqday qaahiray xaggaas markii sn lagu dhawaaqay baan sn kusoo galay bishii august 1988-kii dabeedna waddankaa lasoo galay tobankaa sannadood sn baan ku jiray sannadood 1988-kii ilaa 1990-kii dabeedna intaa kale waddankan joogay horta ardayda markay imaadaan marka u horeysa waxaa la sameyn jiray number one
آيد القرآن كلا أقرن جري أرض كمية أرض لا استاجي جري آيد القرآن كوا أقرن جري مركو أقريه وحال سمينا هيس كعان كقولوا سيادة الخذاي أبي قرشة دقيقة يجو والله قاعد يجري محمد سياد بري مركا ورقي سيدي مركا كجري ودنكا أيان مقالو كقر قر جري إن راديو مقدشنا برنامج شو فن كي يسوعان تقصابسن وان كوري سنجري هل أبور بدن أما تد بدن وعالم كافن كجري وحكي سيا حسوستا على ناسيو وحكي سيا حسوستا ديري بالبال وهوبر كوها فتر كي يدانتا ياراه ديدانكا من ملحناها تدك تدك وحد وراكسن كجري تدك سن كوري سنجري هل كاسن كصوب لامي هتراويو أبور كوهو وين سوماليت كمي داو حلي هاي dadku wuxuu ugu culin badan yahay marka ay barwaaqada ku jiraan ama miyaha joogaan ama magaalaha joogaan waa marka waayaha dhaqaale ugu fiican yahay waayo waa marka ugu qofku ugu dhibta haysta ama fikirka ama stress ugu yar yahay maanta marka aad eegto dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan baa oo aan ku koobnay Soomaaliland oo kaliya oo aan ku koobnay wixii loo jiray jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee bariga qaar jir jirtay ومانت سومالي سومالي لكن تدقل هذا سومالي أما دتك سومالي ده تقول ما ممكن تونا نكوس ترى أنا ما قربها تشوفاني وهاي دقن دقالة وعندك أي عبور ماي وعن قف كبسيني إنه واحد بدنا كفكره أما إنه وقت وهلا واحد بدنا عريه هدي هاي دعوة إنه عريه وأما قبل كسوس عرو أما الرواية كسوس عرنا وحابة عندك سلوه هلا دقي دقي استا أما إن ده أت بد أت وسو شيء تودا ولا أما فكر عصب هذا إسكي مدو ديني هو مدو بابا ده له أو وشيء بابا له أو ده بدل نكسه هر شيء ده وحياةها مدو ده أنا ده ده مال مدو يدو ينار كني وحكة دعائي برو أو ملا قلوا إلى تبنية إلى سجال قاري سي فنانين هاي تجين ملا قالت كي يجون أول هاي أنا إنت أخذت عن ماي هاينه بركا aragtidan diimeed ee midabada badan yeelatay iyaduna saameynteeda ayaa ku yeelatay waayaha dhaqaale iyo waayaha dhaqan iyo waayaha siyaasadeed iyo duruufta nabadgelyada jirta ee ninka fikiraya nolshiisii ninka fikiraya inuu bixi doono oo nabad ku soo noqon doono sida wax ku xiriyaa oo iska adagtay barnaamijkii qabiilada lugla dagaalamay wadan kasto lagu hirgeliyay horta markii qabiilka la aasay aniga nin yar ana xamar aan joogay wax xusuustaa waa daba soconay geed madow oo sidii laamigo kale la mariyay color ah ayaan daba soconay qabiilka la aasaaya erey la qaadaya jiro in fact dadku waxa laga dhaadhiciyay musuqmaasuq inay ahayd dawladdi hore oo aadan abdulle in ma taqaana qabiilki la duugayo dad badan oo dhalinyaro jasiir lagu laayay oo wax barta jiray oo ma taqaana 45 gaaray waa joognay anaga waqtigaas wallahi taariikhdeeda taariikh dheer waaye laakiin waxay ahayd markii Soomaalida Somaliland ee SNM-tu ay kaceen ayaa dad badan oo aqoon leh oo wax bartay ama dadkii ugu muuqday ahaa ayaa gardar in la soo waday lagu laayay jasiiro anaga markaas arday aan in jaamacadaan dhiganeeyay waxaan xusuustaa ardayda ka imaatay Somaliland oo kale aad iyo aad ay mataqana u niyajabsanaayeen pressure lagu hayay ee jaamacada hata waxa ka jiray gudi kaana ka jiray waxa jiray gudoomiyaha ardayda gudoomiyaha dhaqaalaha qofkii hata la dareemo inuu dhaqdhaqaaqiisu badan yahay pressure la saari jiray marka I'm very sorry wallahi aad baan ugu xumahay mataqaanadkaasna Allah u naxariisto laakiin wax ka hadli kareeyo ma jirinbo qof dhigi kare dadka maxaa loo xiray maxaa loo dilay because wax ka daranaba dhacay maxay niman wadaada ah oo diinta aad u yaqaan oo culuma ah toban gaaray ayaa hal maalin la dilay halka ku sugnay maalintaas maalintaas xamaran jooga arday aan ahaa waxa waa toban ka markii la dilay qof ka damqaday ba ma jiro meesha dulmiga iyo dhibka weyn naga raacay waxay ahayd maalinta laba diyaarad isku dhaceen xaafada waabiri ku dhaceen diyaaradii guriyeed dumiyeen maalinta waxaan dareemay Soomaalida qabiilka iyo diinta inuu xoog badan yahay qabiilka sababtoo ah qof u damqaday wadaadada oo arooday ma jiro hadda niman wadaad iska dhigay oo golihii sare kacaan ku jiray oo arimahaas wax ka saxiixay ayaa hadda joogabo oo la wareysan kara qof ka damqaday ma jiro waxa la isku qabsaday waxa ay ahayd kaliya rag iyo haweenku waa simayeen suurta nisa bas intaas ayaa guriyooda laga soo waday maba la daahin maxkamadda la geeyay waana la dilay
kus kacaanku awood u tusinayo dadka oo ah in aan laga daba hadli karin taas amaanta ilaa heerkan soo gaarsiis inkay ka soo horjeedaan aad baan uga xumahay sida waqooyi galbeed oo kaleeto dhulkan hadda la magacbaxay Soomaaliland dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed ahaayeen laakiin waxaad arkaysaa dhib badan aan loo geystay anigu ilaa ceer gaaban ka soo shaqeeyay oo macalinka ahaa dadku dad jecel ahaayeen soo dhaweyn wanaagsan leh ilaa xiis meed laas qoray dhulka la yiraahdo baran ceel afweyne ceer gaab ayaan kasoo shaqeynay waana la soo dhaweeyey dadka dadka meesha degan dad soomaalinimada jecel ahaayeen waxaan halkan ka hambalyeynayaa kelilka shanaad oo ilaa heer jaamacadeed iyagu manaahijtoodii ka dhigay af soomaali oo uu qofku ku qalin jabinayo af soomaali sida u aragtaa in maxamed siyaad barre iyo kacaankaas hadda lala xiriiriyo madaxweyne farmaajo maya maya shaqa iskuma laha madaxweyne farmaajo waa madaxweyne lagu soo doortay election soomaalida soo doortayna waxaa weeyaan cod ayaa la qaaday laakiin wax ma taqaanaa hadda la dhigi karo maxamed siyaad barre nin awood buuxda lahu ahaa oo militariya laakiin farmaajo waa nin ku shaqeynayo hab wadatashi iyo wada hadal ma ahin nin xoog ku imaado waddanka xoog ku qabsaday ma ahin marka dhankaas lama laysma raacin karo shaqa iskuma laha